ugu horeyn waxaan u hambalyeynayaa ardayda soo dadaashay ee guushooyina gaadhay maanta hadafkoodii. Waxaan ku faraxsanahay ardaydii halkan ardayda u hadlaysay inay ka dhawaajiyeen inaan aqoonta loo baran in lagu shaqaysto keliya, inaan rajadiinnu ahayn waan qalin jabiyey shaqaan helaya ay tahay inaad wax barateen, aqoon yeelateen. Cilmigu af Soomaaliga waxa ugu dhow inuu yahay ogaal. Inta digriiga maanta ka qalin jabisay waxay ogaatay, inta secondary levelka haysataa in aanay ogeyn, inta masterska samaysayna waxay ogaadeen, inta digriiga haysataa in aanay ogeyn. Marka PhD la diyaariyana waxaa la ogaanayaa kolba waxa kala maqan inuu badan yahay. Sababtaa la ajligeed baa qofku markuu aqoon yeesho ama mid maadiya ha yeesho fara badan ama mid diiniya ha yeeshee, qof hambala oo tawaaduc badan buu noqdaa. Sababtu waxa weeye, markastoo cilmigiisu kordho wuxuu sii ogaanayaa isagu siduu u yar yahay, wuxuu compare gareynayaa aqoonta dunida jirta ilaa aakhira jirta aqoonta dunidan taalla inta uu ka yaqaano, markaa wuu isla yaraanayaa. Waxaan uga baahannahay aqoonta maanta inoo soo baxday. Maantaba ma ihdin niman ama gabdho nin siyaasi hadduu tolo ayay ilaa hubka idiin dhiibi karo, waayo aqoon baad yeelateenoo runtiiyo beenta waa kala garanaysaa. Waxaan rajaynaynaa markaa in dal ahaan iyo ummad ahaanba aad waxay nagu soo kordhisaan oo ina keliya noqon sidii aad lacag u samayn lahaydeen, waayo lacagta qofka aan aqoonta lahaynba wuu helaa. Dad illiteradan waxna qorin waxna akhriyin baa billionaires caalamka ah, macno badan ma samaynayso, waanad noolaanaysaa. Waxaa se sharaf leh waxa aad baratay inaad maskaxdaadii ku darto tuujiso wixii aad dalkaaga ku kordhin lahayd inoogu dartaan. Jaamacadda Camuud waxaa halkan laga waramay iyadoo iskuulka Camuudeeda in saddexdii madaxweyne ee ugu dambeeyey, madaxweyne Muuse iyo Siilaanyo iyo Daahir Riyaalada, ay halkan wax ku barteen. Maxaa la isweydiinayaa markaa? Waxay la isweydiinayaa haddii Camuudi iyada oo aqoon secondary level bixisa ay madaxweyneyaashii ummaddan u talinayay soo saartay, iyada oo aqoon jaamacadeed bixinaysa, maxaan ka filaynaa inay noo soo saarto? Waxaan rajaynaynaa markaa inay Camuudi noqoto, inay noo soo saarto dee figaro caalamiya oo waa layna aqoonsan doonaa marka qarankeenu yuunita ku biiro, qaarkood ay ka mid noqdaan xogeeyayaasha guud ee jamciyadda qurumaha, guddoomiyeyaasha banka adduunka. Yacni waxaa laydinka rajaynayaa waxay soo saaraysay dee wixii lagu darayna inuu ka muuqo waxay soo saarayso. Hambalyaan mar labaad idiin dirayaa. Waxaan kaloon dee aada ugu faraxsanahay inaan maanta safarkan madaxweynuhu hogaaminayay qayb ka nahay. Wixii uu u bishaaraynayana aan isaga u dhaafi doono inuu sheego codsiyadii halkan laga soo jeediyey qaarkooda inuu ka jawaabo waanad.